Soomaaliya waqtigan oo kale siyaasiyiintu waxay sameen jireen oo lala xiriiray doorashooyinka dalka iyadoo sidoo kale xilibanadu ay ka qayb qaadan jireen oo lalahaasi balse waqtigan marka aad fiiriso waxay u muuqataa in uusan jirin dhaqdhaqaaqyo la xiriira arrimahaas walaw siyaasiyiinta iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda gaar ahaan xilibanadu ay aaminsan yihiin in Soomaaliya aysan ka dhici karin doorasho qof iyo cod taasoo ay ku sababeeyeen xaaladda amniga dalka iyo khilaafyada jira awgii hadaba qaar ka mid ah siyaasiyiinta ku dhaqan Muqdisho iyo xubno ka tirsan dalada Hicks ayaa hor dhigay su'aasha ah ma tahay suurtagal in dowladdu ay ka dhabeyso hadalkeedii ah in dalka doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo iyo sababaha ka dambeysa in aysan ka dhaqan gelin waqtigan campaign ama ololo lagu diyaar garoobayo doorashooyinka la filayo in Soomaaliya ay ka qabsoomaan marka la yiraahdo doorasho qof iyo cod qof iyo cod noocyo badan ay noqon kartaa hadii la isu keeno kun qofood qof iyo cod waa noqon kartaa hadii muxuu ahaa la isu keeno mujtamac oo dhan qof iyo cod waa noqon kartaa laakiin waxa ila tahay doorasho dalko dhan ka dhacda oo qof iyo cod xilligan inaysan muxuu ahaa suurageli karin marka loo fiiriyo dhibaatooyinka amniga jira iyo cudurka hadda Allah naga baxshay adduunka maaratay dhan saameeyay iyo marka la fiiriyo arrimahaas dhibaatada ugu badan ee mas'uuliyadda cidda qaadi doonta waxa ay ku shaqada lahaa inay hawlahaas oo dhan ay xal weelaan marka hadaan xisbiyada nahay xaaladda maanta jirta waddanka cid walba waa adreysan tahay adduunkii dhan baa waxaa ku jira mataqaana khalkhal waa la isu gudbi karin laakiin hadday timaado in doorasho dib u dhacdo waa in dadka ay qusayso doorashada sida xisbiyada iyo dowladda marka xukunka joogtaa inay ka wada tashtaan dabcan annaga xisbiyaan nahay annaga waxaan maamulo waxa waaye ama nahagaay waa siyaasadda marka jirta sida amniga iyo dhul aan khilaaf ka jirin oo dadku heshiisiyeen doorasho diyaar looga yahay laakiin waxaa soo dhan dowladda mas'uulka hadday amniga noqoto iyo hadday noqoto mataqana in khilaafaadka jira la xalliyo wasaaradda arrimaha gudaha ay amnigu ay shaqeeyaan dhulkii amni ahayna ay amni ka dhigaan dhulkii khilaaf ka jira wasaaradda arrimaha gudaha ay xalka keento marka anagu xisbiyaan nahay meeshii markaas kaambeyn laga sameyn karo maaga laga sameyn karo marka anagu hadda waxaan nahay xisbiyadii oo diyaarsan oo u diyaar ah in dalka doorasho ay galaan xaaladan xanuunku ku yimi iyo dowladdii aan wali xisbi ku dhawaaqin xisbi samaysan laakiin waxa dowladdii dhamayd baaba ku dhawaaqin xisbigeedii oo la aamustay marka meeshaan ka dhutinayna waa meeshaasi dowladda ama ha nafasaxdo oo ha tiraahdo annaga xisbi ma hayne hawshiina qabsada amada ha ku dhawaaqan xisbiga intaas keliya waxaan nibannahay doorashada nooca la gelayo in uu noqdo xisbiyada qaar iyo civil society-ga waxay isku raaceen iyo dad fara badan oo ummadda soomaaliyeed ka mid ah in ay ku habboon tahay in la galo doorashada nooca la yidhaahdo PR oo runtii dadku inta badan ay ka dhergansan yihiin xildhibaane Fawziyo Yuusuf Xaaji Aadan kana mid ah haweenka ku jira mudanayaasha golaha shacabka ayaa sheegtay haddii doorashooyinka dalka la filayo ay dib u dhacaan inay ka dambeyso xukuumadda federaalka Soomaaliya isla markaana waxay dowladdu ugu baaqeen in xisbigeeda ay ku dhawaaqdo waxaa kaloo jira xisbigii dowladda oon weli soo bixin waxaa kaloo jira hadda corona oo isaguna coronavirus oo isaguna waddankii oo dhan saameeyey sidaa awgeed horta doorasho waqtigeedi kuma dhici karayso annaga saasay nala tahay laakiin waxaa loo baahan yahay in laga hadlo oo laga doodo oo laga heshiiyo wax la isku ogyahay oo dhinac walba dowladda axsaabta baarlamaanka civil society-ga lagu wada heshiiyey iyo dowlad goboleedyada in waqti loo qabto doorashadii lagu qabto guddiga doorashooyinka dalka ayaa ku soo celceliyay inay suurtagal tahay in doorasho dalka ay ka qabsoonto hase yeeshee dadka qaar ayaan taas aaminsaneen waxaana xukuumadda lagu eedeeyaa inay ka shaqeynayso dib u dhaca dhanka doorashooyinka dalka daawaday fikir ma qabtaa waqtigan iyo xaaladda dalka in Soomaaliya ay ka qabsoomi karto doorasho qof iyo cod Fadumo Cabdiqaadir Xasan telefishka Shabeelle Muqdisho